magacaygu waa nabi xuseen maxamed ciyaalkaygu waa sagaal walaal alxamdulillaah nolol ilaahay de kugu tala galay ma ku jirnaa alxamdulillaah dawaarka ayaan walaalayaal tuli jiray oo ku shaqeysan jiray dhar iyo xubin soo iibiyay dharkii maalmaha ka mid ahna alaabtii soo dhigaya oo isla ha diyaarisid baa la qaatay ilaahay amarkiisa ومشن ومشدي اي هويدو استريت دوار كاغا كوتولو ان لكن ونسيب حمو توجي وكحدي ومال ان حتى قبعدو سفي عن اين اوغو ودا دسنين البابنا جبي هامبا ان لحين هاد جيب ايان او دسني جبي هامبا وحان كدقنا دوكان غودا اي ديبت بسو خران هاد انا وان كو غدباي وحان سيري بل وح كبدل سي وحو سودان غناسيغان قايبتي حرفتا كايغان بارتاي لكن هذا دور بلاد كوما شقاي عقبت كتي من حق قلبكي ان كو سميني اوغي iyadoo waxaan u nimid hadaba anaga Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu nagu soo beegay hooyadii oo dawaarkiina ka ciladeysan yahay oo finkiina kaba xumaadeeyba alxamdulillaah Ilaahay wuxuu nagu guuleeyay hooyadaas in aan u soo iibno horta dawaar sidoo kale oo finaan ugu soo iibno si ay u sii wado hadafkeeda tartanka adeega bulshada ee jaamacadaha Soomaaliland waa barnaamij qiimo badan oo maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank isla markaasina ay fulinayso xarunta arrimaha bulshada ee Umma Center waa barnaamij ay ku tartami doonaan 16 kooxood oo ka kala socda 8 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Soomaaliland kooxaha tartamaya ayaa fulinaya mashaariic adeeg bulsho waxana ugu dambeyn kala saari doona xil dheerayaal adeega bulshada sanado badan ku hawlana waxaa soo galay ardayda ka qayb galaysa tartanka ee ka socda jaamacadda Edna Aadan waxay imika soo galaya goobta tartanku ka dhacayo madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona hawlaha ay qaban doonaan بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين معلن كلا وناغسن اي نسوغن مي تartanka adeega bulshada jaamacadda Soomaaliland iyo wareegis labaad mar labaad soo dhawaada حقاً وحنا نيكو هيا مشروع عياد ما انتكو ترتميسين مشروع يقرش كيسين تانا ندي اللو داقين النقا يبلشادة بوحن رباين الدرين كينا اللو داقتان سؤال هو هذا وندونا هاي مكو بوري سوان ادن سلامي نا رمانسين اد بدو ما هاد سنتي عديقو قدوميه ترتن كان دادي هنا يا والله اد بانو قفر حسن ان وريقي لباد ان اسو قدوبنو مقا عيقو ان بيها عبد الله جبريل دنا عيقا مديقو حتى اغن سميرة احمد علي دنا عيقا بيحنو حتى اغن قدوميه كو حدا يدا نجح محمد علي ان انا قو قروب كيقو حان هاي كالا قروب ان اد بانو قفر حسن هاي انان مانتا انو قلي نقبتي لباد اي ترتن كا اذيق بوشيد اي كام عدها سومالان وحخير قبل نورتين انو نصوب حد شعب أنا كسرت إن شاء الله عدة. كان معدة أدنى أدنى. أدنى إن شاء الله. وهي هي مشروع واكن. أختي قال هي ستان والله بمال موت. شغال شغالي هرو كبدن تهي. أختي هرو كبدن يهي. قرش بقرش كي هرو كبدن يهي. دلال كل يدك الدنيا ودلال لبن لابا وريجي كوباد كي أب حسين أدو كبدن حفل إنسان. وحفي عن شاء الله. كسر دواله. أنا قو أرديد كسرت أدنى أدنى يونيفرستي. كنا ترتمي ترسن كان أذيع بمشدة كام عدها سومالن وحنوصل بحدي نعاوي قفر سمدة قعنتها كوشة قيستة وضين يرقى نلوشي سنة وح موقد كبدل هذه أدبض ما سنتين شقوين وبالعرم بعد كل سوا قبل دونتان قولي قبني ما ندير رجينيا أيوة ما سنت رايح وح ترتمي عشان لوشة جينا عاويان ونلوشي سوا وح موقد كبدل qofar samada gacanta ku shaqeysta oo dayara waxana ay gudagalayaan sidii ay hawsha u qorsheyn lahaayeen ee maanta alxamdulillaah markii kowaad waxaan soo wareegnay wareegii labaad ilaahay baa soo maxaad oo dhan u sugnatay ee hawshi maanta hore ka qorsheystay taayim aan haday noqoto lacag hadaa way ka badan tahay ee waxa la noo diray hal caawi hal qof qofar samada gacanta noloshiisana waxaan soo ka bedelay bal sidee ween u geli karnaa hawsha oo inuu bal aan qofka seen heli karnaa halkeen qofka ka heli karnaa sidii qofka ku xulan karnaa bal fikradiina marka in qof tan yar ah oo farsamada gacanta ku shaqeysta wallahi way fiican si aanu hawlan karaa waa mowduuc loo baahan yahay marka waxaynu ka heli karaynaa inaynu tagno meelaha dadka dan yarti ay ku nool yihiin oo ay jiraan dad farsamada gacanta ku shaqeysta dadkaana deemo marka aan helina dad badan bay dadkan joogan dadkan waa dad imika dadkeera masakiinteen awoodeen maadaama ciidina soo dhawdahay dadkeera masakiinteen awoodeen inaynu ganacsi ru sameyno taas aanay la qurux badan
فرانقين يدود دير كدب ترتمياش وحي سلقاتين سيداي هوش او قليان وحراي برابين الى بابور تودا فورا وحاد داك وحدا كسعو تجامع دي ادنا ادن اي رادين ايان قفر سمدا قعان تاكو شاقايستو دان يرا وحاناي بادي قوبو قجرا سيدي ايو هيري لها ينقفكو هابون ugu dambeyn tartamayaasha ka socday jaamacadeedna aadan ayaa hadda helay cidii ay hawsha u qaban lahaayeen waxaan aad ugu faraxsanahay in hadda oo waqtigu u yahay abaare lixdi galabnimo in aanu helnay qofkii noogu haboonaa ee aanu hawsha u qaban lahayn anagoo saaka meeshii ka soo dhaqaaqnay 9kii subaxnimo in aanu hadda xaafada daami aanu ka helno qofkii noogu haboonaa ee aanu hawsha u qaban lahayn maamul nabiha in ayaan soo dhaweynayaa maamada ayaan ka wareysanayaa nolosheeda guud xaaladeeda iyo sida ay family-geedu yihiin ba soo dhaw nabiha waan dhawaa habareer bismillaah salaam aleekum raxmatullaahi barakaatuhu magacaygu nabiha xuseen maxamed dawaarka ayaan walaalayaal tuli jiray horta yana ku soo dhaafinaa ciyaalkaygu waa 9 walaal alxamdulillaah nolol ilaahay de kugu talagalay maan ku jirnaa alxamdulillaah dawaarkan walaal tuli jiray awalan oo ku shaqeysan jiray waxbaan sidii ka yar bedel waxaan sameeyay ganacsi yar baan bilaabay dhar iyo waxbaan soo iibiyay dharkii maalmaha ka mid ah oo alaabtii soo dhigaya oo isla ha diyaarisid baa la qaatay ilaahay amarkiisa haddana waan ka gudbay waxaan sidii bal wax ka bedel see wax u socdaan ganacsigaagan qaybta xirfadda kaagan bartay deetana tiibana imika in muddo ah oon 3 sano ka yarayn aan waday laakiin hadda dhowr bilood kuma shaqeyn caqabad ka timid xagga qalabkii aan ku sameynayay awgeed فللله الحمد وحن آدو جعلان لها ما دام وما مد يهرت ما أنت جوري جدي على فكان ويهاي تتكا إلى هاي درتي والسعدة بحي أنا جو أقبي دي أنا وحكو قبنا شري هدي إلى هاي شور تجلينا يو إن اللي جس إذا نرى لها ولا الواقع هذا ورك أنا وحكو تلا مركي ورا هذا هكا هكا سن كنت لي شري لكن هذا حاجة ما أسكت تشا أقبت كتي من هالك أوجد يتنا وقع يمكن لحسنة ومد لحسنة أبا أيام كنت لا أنكو شقيا dawaydika arkayna makiinada halkani waa halkii hooyo nabihi ay ku furatay meheradeeda dawaarka ay miiskeeda dibada uga soo saartay guriga waa halkii ay dhigatay dabcan waxaad arkaysaan in meeshan ay xog u dhaseysatay waa meel aan xataa qabcuduhu si fiican aynu ugu wada dhisneyn waa meel xagga hore iyo xagga dambe albaabku meel walba uu ka furan yahay albaabna gabi ahaanba aan lahayn waa meeshan waa meeshii ay hooyadu street dawaarkaaga ku talo laakiin street dharkana balak sheet amarihi ay street tahtah oo nasiib xumo toogi uu ka xaday haatan tartamayaashu waxay bilaabeen inay guda galaan hawshooda wadeegi bulshada ee ay wadeen u qabtaan hooyadani aan bismillaah aad baan ugu faraxsanahay alxamdulillaah ilaahay ma hadii ka gaadho hawshii shalay noo bilaabmatay 9kii barkii subaxnimo in maanta ay noo soo gubagowday oo muddo 2 cisho hawshaasi ay socotay aad baan ugu faraxsanahay in shaqadii naloo diray waxay ahayd inaannu caawino qof farsamayaqaan ah oo danyar ah noloshiisana wax muuqda aanu ka bedelno raadin fara badan oo aanu wadnay oo naga gaadhay maalinkii 6dii fiidnimo oo waqti fara badan aanu raadintii ku wadnay intaasoo dhan aanu raadinaynay qofkii ku naasib ka aha alxamdulillaah ilaahay ma hadii ka gaadho waxaanu helnay maamo farsamada gacanta ku shaqeysata kuna shaqeysan jirtay mushkilada yarna ay soo dhex galeen maamadaasi waa maamo magaceedu yahay nabiha xuseen degan xaafada daami xirfada dawaarka ee farsamada gacanta ku shaqeysan jirtay sidoo kale xirfada keega sameynta keegana maamadaasi ay ku shaqeysan jirtay maamadaasi waa hooyo dhashay 9 caruur ah 9 caruur ku dhaxaysata guri
dad fara badan ay kulan loo dhihiin dabcan qoliyo barande saddex sagaal caruur ah ku korsata ku haysta aabahoodna uu ka shaqeeyay raisle oo waliba raislahaas uu shaqaale ka yahay maamadaas waa maama karti badan kuma daawan ninkeeda hawsha yar ee masruufka aadka u yar la oo ka soo helay raislahaas in caruurteedu ku koriso maadaama caruurteedu ay yihiin sagaal caruur ah maamadaas waxay go'aan ku gaadhay inay barato xirfada dawaarka alxamdulillaah ilaahay uu suurta galiyay dawaar si ay ku heshaan maamadii way heshay dawaarka way ku shaqeysatay dawaarkii markii ay ku shaqeysatay ee ay u sameysatay dukaan muqaalka xagga hore aad ku daawan doontaan oo dukaan aan ahayn yaani qabacada yar oo dhisan oo laakiin albaabadu u balaqan yihiin maalintii uu ku dhex fadhiyay jirtay habeenkiina alaabta ka guri jirtay ayay go'aan ku gaadhay inay dhar yar ay soo dhigato dharkii yar yara waxay tiri maadaama meesha afku furan yihiin hooyo caruur lana ay tahay iyadoo dharkii albaabihii meelihii balaqan yihiin bay istiri guriga gal dharkii oo dhan waa laga xaday duug baa ka xaday marka maamadii dawaarkii sidii ay ugu waday muddo 6 sano ay ku shaqeysanaysay waxay tiri dawaarkii ay arqaday laga soo gashay oo iga xumaaday markuu iga xumaaday waxay tiri waxaan hadana go'aan ku gaar in xirfada keega aan barto meel yar baan galay bay tiri keegi baan soo bartay muddo 3 sano ah ay maamadani keega sameeyneysay muddadii 3 sano sanaa ay sameeyneysay 2 sano ka ofin ay iibsatay ay ku shaqeysanaysay nasiib xumo ofinkii hore ka xumaaday ofin kale hafta ku soo qaadatay rabadaantii hore iibsatay rabadaantii kalena way noo soo socotaa marka sanadka aan wali la gaarin ay ofin ku shaqeysanaysay iyadoo waliba ofinka hafta ku soo qaadatay ofinkii sidii ugu shaqeysanaysay wax sanad ka yar uu ka xumaaday waxa ka si nasiib xun waxaad afta ku soo qaadatay ama aad amaah ku soo qaadatay adigoo aan ka gungaarinba inuu ka xumaado oo waliba waxa ka si xun in deyntii lagu leeyahay haddii maamadaas iyadoo haftadii aan bixin ofinkii hore aan dhameystirin ayaa waxay tiri uu iga xumaaday ofinkii iyadoo waxaan u nimi hadaba anaga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu nagu soo beegay hooyadii oo dawaarkiina ka ciladeysan yahay ofinkiina kaba xumaadayba alxamdulillaah Ilaahay wuxuu nagu guuleeyay hooyadaas in aan u soo iibino horta dawaar dawaar aan u soo iibno sidoo kale ofinaa aan ugu soo iibno si ay u sii wado hadafkeedii hooyadaas waxayna tustay muuqaalo aad u qurux badan oo keegag sharaxan oo ay sameey jirtay laakiin ay ka hor istaageen ofin la'aantu marka alxamdulillaah sidoo kale hooyadaas waxaan u soo iibinay raashinkii ay bisha Ramadaan ku soo milahay si u dhameystiran yihiin oo ay ka kooban yihiin saddexdii aan isla naqaanay bariiskii iyo sonkortii iyo daqiiqdii timirtii makaroone baasto sidoo kale waxaan u soo iibinay qudrad yar oo ay maalmahan reerku iskaga joogan sidoo kale waxaan u soo iibinay teydi ay wax ku xalan lahaayeen caano boorihii dhuxushii waxaan u soo iibinay buskud yar oo ay maanta ciyaalku afka ku qabtaan sidoo kale waxaan u soo iibinay saliidii madaxa marna hablaha timaha u mariso marna dawaarka ha ku shubato sidoo kale waxaan u soo iibinay beedkii oo hooyadaasi keega maalmahan ugu horeeyay hadii laga soo dalbado ay ku sameysatay inay ka warwarin iyo bikinkii keegaba qalabka dawaarkaan u soo noqono dawaarka waxaan u soo iibinay hooyada maqas adag oo weyn oo nambarada waaweyn ah oo sidoo waxay noo sheegtay waxa ku hooyay maqas ma haysta maybay tirmid yar oo iga xumaaday baan haysan jiray marka waxaan u soo iibinay hooyada maqas adag oo ah maqasanta waaweyn si ay dharka ugu googoosto sidoo kale waxaan u soo iibinay dunihii dawaarkaas ay ku tuli lahayd oo kalar walba si tusaale ahaan inaan dalad nooc kale u keensta aynoo oran daladaada kuma hayo maro dun kugu eege duno badan oo kalaro badan ayaan u soo iibinay sidoo kale cinjirkaas baan u soo iibinay waa qalabkii dawaarka cinjirkaana goorgooradaha ha geliso duruucda qorta ha ka geliso hablaha yar duruucda ha u geliso waa loo baahan yahay sidoo kale waxaan u soo iibinay mishiinkii keega lagu qasayay keega marka daqiiqda la qasayo waxa lagu qasaa mishiinkaas mishiinkaas baan hooyada u soo eebinay intaasina waxa weeyaan waa alaabtii keega aad baan ugu faraxsanahay hooyadaas in aanu wax yaroo gacan ka qabada oo xirfadeedii ay ku sii wadan karto aan u soo iibinay ta ugu muhiimsan hooyada dukaanku markii hore muuqaalka ka daawan doontaane hadda dib ayaan u dhisnay gabi ahaanba waxaan ka dhignay dukaan guda iyo dibadba soo xiran xataa albaab leh daaqad leh loo soo istaago oo sababtii daaqadda ku dooratayna waxa weeyaan markii dibadda halkan fog oo kale inaanu qof dambe ka tiigsan wax dambe aan laga xadin albaab u leh hoos iyo dibadba ay ka xiran karto oo ay qofulan karto hooyada su'aal baan weydiiyey waxaan ku dhahay hooyo markii hore waxa tiri waa la iga xaday iminkana haddaynu dib u dhisno xataa albaab u sameyno miyaan nagala xadi karin waxa tii hooyo waxaan helayaa bay tiri inaan aayo wahay oo gurigan seexda oo waxay tiri gurigan uu jooga maalinka uu ku yar yahay oo habeenkii reer kale la soo seexda marka inankaas baan halkan furaash u dhigayaa inankaaban ku seexinayaa aad baan ugu faraxsanahay hooyo in aan maanta halka isla soo gaadhnay intaa yarna aan ku qabanay intaasina waa hadalkaygii si guud waxaan hooyada u qabanay hadba hooyo waxaad noo sheegi doonta insha allah dareenkaaga markii aan ku nimishalay iyo maanta sidoo kale waxaan ka ilaabay hooyada 15ka doorareed diinta ay lagu leeyahayna
وانو بحن دونا إذن كهرتين عيان كو بحن دونا مدام أوفن كيبا كبحو ماضي لعقنا لقى قسي اللي يهي هبي اللو ذبا إن أوفن يهرو لهان شرطيو لعقتين عنو كبحنا با وحانا مرنبي إلا بكرين إن هو إذاس آنو أصور دقني دروع شيدة يو غرغورة دو سيدي أي مركي هرابة أتري دروع شيدة يو غرغورة دو هاس أيان كشاقي سنشري ومي أي كانتاي لغا حذي يدينا ما دامي سور دو دهي دومر كحافظ دونا دومر فربادان أي كوب ذيهين وحيالا هاي دومر كو يبسدان أيهين دروع يو غرغورة دو هاس سو دوارك أقرحيو مهرد دينا وغاريقو مهرد وحوال بأ أيالان وحان أقرن هو إذاس إن دروع يو غرغورة دو آن أصور دقنو بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي هاد بدو ما سنتين هوا وحويا نمر كورا إلهي بما هذا دنو سكناتي إلهي بنا قدرين إن حقا نسكوك إيمانا إن غانا قوان نسكول هين وحو إلهي قدرانا قفنا كامو رستاقي برتا چوكتو كوك إيمانا يا رمبات شاكتا هابرير وحويا نوحاد رادي نيسي نقفن انتو لبا حفرضات برتاي شقيستا لكن كو يرتحاي محيطو لي مالقلينتو فلله حمدي ورتا إلهي بما هذا دنو سكناتي وان شقيسني سي ان كو شقيهبا لكن ادي ادني دي كم حد علينا ان شاء الله واقفك ولاالك اي وحير كو قبتي تكوين كو قبن لها سدو كلا دو هيا الحمد لله ادي ادني دي كم حد علينا الحمد لله ادي ادني كو فرحسن هي هبل ير ير مانت او مانت الهي درتي قف حفرت برتي او قنع سيغي سوتا وحنا كو ير عقبده كو هر ايمادين ساعدت آد وساعد إنسان آد والله دران كيقو شقين تآد كبدن شقين سين الدلال سين ببن آد وفرح سنة هاي بقي جانا وحلاي هاي وحن أدرى يا هرت وحلاي أولا جزاء الله خيرا وجزاء إلهي ميسان كحسنات كايني سارة محل هو كام سنة إن شاء الله حرفت ما دام الحرفت دي هاي سيد قلب كان نكوك هنا إنه نلاش هذا وحكي بدلي دهنا هرت أنا بكون هوينا مركو هربا أو أنت إسكا هر مر إن بدلو أن واحد بدن بدلا أنا كرة شوينا لكن مركز عن قبسي هشيد أما قفك لها كعاوية أما إلهي بذلك هكو ديبي فرح هذا لما سوكو بكرو وأنا دي لها أن أقوم هذا الساعة إن شاء الله هو يحن كرة شينا يا جناح سجا جن إنه كبر كوبو بيل كا كلاسو بحضو عرور تاذا كو أنفع ذا مستقبل كينا نوح كترو إن شاء الله آمين بإذن الله كريم يدي كانوا حيدين رجينا يا هنكينا يهيك سيجينا متخير قبا أو دار إن شاء الله وفرح يونا كلا كلانتان إني لهاي كدقو دمان تيمبا طبعا كلانا ألابتي نغو قدون مهردي نغو قدون دواردي أوفنكي راشنكي وحكستي نغو قدون أنا قساسي هوشي نغو قدان تهاي وأنا أقول لك أن الله يقول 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 اه والله انا بيشان سلاينا حساب تنتانو ها الوشي كو علينا ذا كان هيي بركه ان شاء الله هيي وهذا مدى شو كدعيه ترتنكو سو قال مدى حب برنامج كترتن كادي قبل شده وحاسدو كل يقول هذا سو قال يا حبناها قد دا قرصور كبرنامج كترتن كادي قبل شده بالمركنا إنه كلا برانا وحبناها هجية برنامج كأدي قبل شدة حمس عمر كتشوجو أدي اسمها ترتن كأدي قبل شدة يتشام عدها سوماريلان حمس واسم فلك شقيل يي أدي قبل شدة مدة كبدن لبيه طبعا صنو وبره وحكر دقة تشام عدها الدلكة جرهن كلية علم كأدي قبل شدة وقراء قبو قد عدا يرتقشو لقى قراء حال ده قبل شدة سهرة عبد الرحمن أحمد كاهن سهرة كي وأديك بولشو وكشة قيسة سما فالكا يعاونتا دادكا تباليسان إيكا بدن مدل بيه طبا سنة وأديك بولشو وهلا بورتا ورليال بدن ولغو تاقيري داد باهان تيدا وقتية دي أبارها دوفان ندا بلاها رمضان إيا وحيابها اللامدكا وقون يهانات كهول قشا هيدها عالميقا شيخ عمسي حبيب حسي وميد كميدا علومة سومالي لان وحكار ديقا مساجد ده هرقيسا وطوابرة يقون يهان بحيا طوابرة لحريرة إسلام كايا دقالها وقراء قبو قبقو مشروع إيا مشروع وكهد ده يسامينتا يهير قلينتا فكرة ده قناعسي ومير دالا فواد عمر يري واسما فالي يفنان عان وكشاقيا أدي قبل شده
in ka badan 7 sano waa aasaasaha iyo hoggaamiyaha ururka samafalka FWAD Foundation oo ka hawlgala dalka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka ee Soomaalidu ay degto. Waxaan halkan ugu yeeri doonaa kooxda ka socota jaamacadda Adna Aadan oo magacooda la yiraahdo Kaalmo. waxa loo diray shaqo. Shaqadaas waxay ahayd inay caawiyaan qof ku shaqeysta farsamada gacanta oo dan yar ah oo noloshiisa ay wax muuqda ka bedelaan. Waana dadka farsamayaqaanka ah ee qaybaha ugu muhiimsan ee bulshadeena. Sidaa ugeed waxaan siin doonaa iyagana 2 daqiiqo oo ay kaga warrami doonaan halkee marteen, sidaa u hesheen, maxaa hesheen, maxaa idiin qabsamay, maxaa idiin ka hor yimi. Kusoo dhawaada. Bismillaah, marka hore magacaygu waa Nabiha Cabdillaahi Jibriil. Dhinacayga midig waxaa taagan Samira Ahmed iyo Najah Maxamed Cali. Waxaan ka soconaa jaamacadda Adna Aadan University. Waxaan ka mid nahayn ardaydii u soo wareegay wareegga 2aad ee tartanka adeega bulshada. Haddaba halkan markaanu ka dhaqaaqnay ciwaankayaga aanu qaadanay ah inaanu caawino qof farsamada gacanta ku shaqeysta oo dan yar ah 9:00 subaxnimo markaan ka dhaqaaqnay waxaanu bilownay raadin. Marka mowduuca la eego farsamada gacanta waa mowduuc xoog u barowra oo yaani farsamada gacanta inta soo waxba soo hoos galaya. Marka waxaanu bilownay inaanu raadino goobo badan waanu marnay, dad fara badan waanu marnay, alxamdulillaah 6 galabnimo waxaanu ku guuleysanay inaanu helno qofkii aan hawsha u qabanaynay. Haddaba qofkaasi guud haddaan uga yara bixiyo wax yaro macluumaad, waa hooyo, waxaa la yiraahdaa hooyo Nabiha Xuseen, waxay ku nooshahay xaafadda Daami. Waa hooyo haysata 9 caruur ah. Hooyadaasi markii hore waxay xirfad gacanta ay u lahaan jirtay xirfadda dawaarka, muddo 6 sano ayay ku soo shaqeysanaysay. Kadibna dawaarku wuu ka xumaaday, hooyadaasi ismay dhiibin, waxay bilowday xirfad kale oo ah inay barato sida keega loo sameeyo, loo qurxiyo, loo dikoor gareeyo. Kadibna keegii markay baratay ofin ay hafta ku soo qaadatay 6 sano, 3 sano ay keegii waday si guud dikoreeshinkiisa, 2 sano ay keegii ku waday ofinkii ka xumaaday, mid kale soo iibsatay adigu kiina wuu ka xumaaday. Hooyadaas waxaan u tagnay iyadoo xirfad gacanta garanaysa laakiin ay carqalad ka soo gashay oo ah inay ka xumaadeen qalabkii ay ku shaqeysanaysay. Hooyadaasi aabaheed caruurteeda aabaheed wuxuu ka shaqeeyaa Raisle, oo Raisle waxay tir uuna lahayn xataa isagu oo uu soo qaato maalinkii wax yar oo lacag ah. Hooyadaasi waxay noo sheegtay in gabi ahaanba gurigeeda wax raashina ayna soo dhigan oo maalinkiina ay soo kiilomiisato ama soo waxaad kolba ugu yara helayso, habeenkiina odaygeedu markuu lacagta uu keeno ay ku bixiso. Haddaba hooyadaas waxyaalahan u qabanay haddaan in yar si guud u maro, waxaan u qabanay inaan dawaarka weebinay, ofinka weebinay, ta ugu muhiimsan oo ah inaan diinka bixinay. Mahadsantihiin, dadaal badan baa runtii muujiseen bulshadeena farsamada gacanta ka shaqeysana. Runtii waxa weeyaan sababta aynu u dooranayba mashruucan su'aalaha intuu isu garaynaa. Maasha allah tabaaraka allah, well then shaqo weyn oo kalaad qabateen mugooga la ilaah miisaanka xasanadkaeda ku daro. Marka la eego maamooyinka caruuraha haysta ee xaafadahaas ku nool, erinka danyarta aad bay u badan tahay ee farsamada gacanta bartay laakiin aan isla helin xirfadii ay barteen iyo qalabkeeda. Idinkoo soo koobaya jawaabta saad u xulateen Nabiha, ma waxaad raadinaysaan cid xirfad gaara baratay mise waad la kulanteen kategoriga? Taa marka laga yimaado waxaan isweydiinayaa wax aad u fiican, maalgelin fiican baad u samaysan Nabihii qoysku. Maxaa la yidhaahdaa, maamo 9 caruura leh, odaygeygu aanu camal fiican hay, waxyaabahaasoo dhan mishiinkii makiinadii baad u iibisan, weliba kuwii qaaligaa jaagtii, ofin baad u iibisan, haddana raashin dhammaystiran baad oo 3 aynu qaali ku jiraan. Waxaan isweydiinayaa financial managementku waa qayb muhiima mashruuca ka mid a, sida waxaasoo dhan u ka fargaraysa masiidinkaa bad ku daray iyo dhismaa xitaa aad samayseen iyo daynti. Anigu waxaan ka jawaabayaa su-aasha dambe oo ah waxaasoo dhan seed u ka fargaraysaen. Horta marka mashruuca lagu dhiibayo waxaa lagugu talagalay xataa in yacni maskaxdaada si wuxu manage garayn karto la eego. Marka lacagtana loo dhiibay $500 bay ahayd, waa runtaada dhismaanu dhisnay. Sidoo kale waxaanu qabanay dawaar baanu soo iibinay, ofin alaabo mashiin qaaliyaan soo iibinay. Haddaba sideed u manage garaysan? Waxaa jira dawaarka cuseybkiisii markaanu raadinay, weliba jack waa dawaarka ugu qaalisan ugu fiican hooyaduna ay tulan karaysay, wuxuu noqday $350 markaan soo iibinay.
أفنك بروجي سمركو يهاي هدو وغيري ولولسا إيرو وحويان شني كنتن ضارب ويمانايا ديس مانا تشينجل لديس هذا بهذا الكيدا قرانا يبا هدو مسكحيان كيغا مركان استعمالني عانو تقني ماليه علاقة عسيب كلوي بيني يو ان عن سوء وغاني وحان لعاقة نسيدني إيا علاقة حتى اينا هنا حتى دوارك إيبنو آني دسمو حتى نو دسمين وحان نقوانكو قارني إنا نرادنو دوارو برويا oo tusaale ahaan waxa jira dad dawaaro fara badan haysta oo qaar iibinaya celis ahaan ku iibinaya hadaba hooyadii waxaan u soo helnay halkii 300 oo katka doora ama 300 hadii la saayirana gala siinayay 100 oo kontana oo barooyo oo waxba ayna ka dhinay si wixii kalena uu ku fargaroobo sidoo kale dhismaha marka halkaas lacagti aanu ku soo minimay iskareenay 500 doorena loo dhiibay 1000 shilin kuma aan jarin 1000 shilin kama aan reebin wixii weyn oo ka fargareysay hata anagoo jingadi dhisnay minimay iskareenay lacagti dawaar barooyo oo qurux badan oo hooyada isticmaalaysana بسم الله أنا وحن سكو دي يعني أنا كجواب بس أشياء هاد ما حد كدورتين هو النبي ها هرت مركب كوباد هو النبي هو حياة هاد هو يكون نال دامي أريا دامي بيكون نال هو يو وحوي عند الدن يرى أو وطلبات هو النبي هو حور راعي يعني سجال عرورة أي هل تشنجت يا إن يرى أحد نيد أي يعني هل قل يا إن يرى تشنجت أو أحد إني سجال كعرورة كهيسي waa tastaad hooyni biha waxa uu raacaysay inaannu guriga aanu xabad raashin aanu oolin oo ayna yaani baahida taala guriga awgeed biyaha ay cabayaan mo yaani aanu raashin ay carurtaas karsadaan aanu oolin taasana noogu noqotay inaan dooranay inaan noqoto hooyni biha inaan noqoto qofkii ugu haboonaa inaanu qabanno hawsha waxa kale oo noo raacaysay aan ilowsanay hooyni biha in deyl lagu lahaa oo afinkii ka soo raacday inta aan ku dooranay in yar su'aasha hadaan ku daro waxaan ugu tiri qofkii xirfadaha sidaa u sheegtay xirfadaha farsamada qacanta xoog buu badan yihiin in hooyadaasina waxay noo ahayd qofkii 12aad hata arag cid walba waanu aragnay waanu marnay waxaanu rabnay inaana fursadaas xaafada daami ayna dhaafin sababtuna waxay ahayd xaafada daami san wada ognahay waxay u badan yihiin dad farsamada qacanta ku shaqeysta muruqmaala marka go'aan baan ku gaadhay inaana fursadaas xaafada aad buu mahadsantihiin su'aalihii kale intii badnaad walaal weydiiyay shaqadeedu waa dawaar laakiin waxa uu soo wareegtay marka waa dukaan iyo maxay iyo keeg waxa ku caawinaysan in marketing uu sameyn kartaan nabiha mar haddii de keeg gaba sameysay baadiyaal badan baa jira aroosiya jira intaas waa mid talabaad idinka maxay idinka go'an inay nabiha dib ugu noqotaan oo ay agtaan hooyada sagaalka caruur haysatay inaan ka warhaysaan bismillaahir rahmaanir rahiim su'aasha kowaad aan ka jawaabo horta labadeeda ma qalin jabin ugu soo dhawo waxaan isleena keega jaamacad maalinka qalin jabinaysa aan ka dalbataa insha allah hooyo nabiha way naga go'antay inaan mar labaad ku noqono waxaan xataa u taagnayn in nabiha yacni ganacsigoodu inuu hore u soconayay aa ka arkaysid annagoo taagan in loo keenay saddex dirac oo lagu dhuubay igu talo maasha allah marka hore ka bilow baa tiraahdeen hore ka bilow shaqada maasha allah ay sheekh xamse kusoo wareejinaya sheekh xamse أنا أدي أدو ما هسين أرضايدو وحلقة دي أدي يو قصر سيو إيه رنتي عاتي سكيو لما أنا قد ولي وحنا نقو أدو قصر لي بسك ديارو ما أنتنا أفك كسي قفتان لأن حتى هلو سوى الرائعي انت عمرك كيما دو ما هسنتهين سؤال شيء دو هنيقا وحي كسها بصنايد هل قضبو كليا اللي بدأ شقو ميي هو يدو أودي سائنا يسو قرطو ويدو كليا أودي سمسا وحسيس تنبه جيرا oo ka caawinaya labada mid ahaan intaas uma weydiin lahaa inta kale waa aniga tilmaamay oo waa kubantiga ay raacinay oo baasantii haddaan su'aasha ku soo dhawaado horta keegu intu samaysmaya waqti farabadan hablaha ma la garanayo waqti farabadan ma qaadanayo sidoo kalena dawaarka xataa iyadoo dawaarka dhinacanka wado shaqo dhinacan uga socoto haddana ofinkana uu siraadnaan karaya labada shaqo isku qaban kartaa waan islayay anigu siday tahayna weeye كوحدة كالمة وكسر عطي جامعة دادنا آدن أبو مهسن تهين بريمير والد وادق عصب أو سوكر لي بريمير بانك وحاو كوف ضدينا يا إنا تسي سهلا أما ملطة لعقا هاقا إيا دما ندق يدا كلاي بانك يقولي هاي أدق سيقى بريمير والد وحاو فايدة كو قولي هاي وادس كد ديوان قلن كرتا أدقون أكون كلا هين بريمير بانك هديات كلا يدا هاي أكون كاقا يدكو حلن كرتا كان ما ملان كرتا si fudud ayaad lacag ugu diri kartaa saaxiibadaada leh Premier Wallet iyo kuwa aan lahaynba
si fudud ayaad wax uga iibsan kartaa dukaamada iyo goob kasta oo ganacsi adigoo adeegsanaya QR code iyo lambarba ardaydu waxay ku bixin kartaa waladkooda kharashaadka waxbarashada ha ahaato iskuul ama jaamacad waxaad si fudud ula soconaysaa dhaqdhaqaaqaaga lacag bixineed habka aad wax u kharash gareynayso adigoo la soconaya xisaabaadkaaga markasta waxaad ku xidhan kartaa kaarkaaga Premier Bank oo si buuxda ayaad uga maamulan kartaa furasireedka Mastercardka ayaad ka bedelan kartaa waad ka xanibi kartaa hadii uu kaa lumo dibna waad u furan kartaa marka aad hesho waxaad lacag kala bixi kartaa wakiilada Premier Bank midka kuugu dhow xarumaha bangiga ATM-ka kuugu dhow kaar la'aan waxaad lacag u diri kartaa in ka badan 110 dal oo dunida ah adigoo aan u baahnayn inaad timaado xarumaha bangiga waxaad lacag ka heli kartaa daafaha dunida oo dhan waxaad lacag lagaaga soo xawili karaa Wall Remit iyo Transfer Galaxy adeega online banking ayaad ka dhixilaysaa Premier Wallet telefoonkaaga WhatsApp-kaaga iyo email-kaaga ayaad ku helaysaa ogeysiis ku saabsan dhaqdhaqaaq kasta oo aad ka sameyso Premier Wallet la soo deg hadda application ka Premier Wallet oo ku adeegso dal iyo dibadba